kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada adduunka qodobbada toddobaaadkan barnaamijka faaqidaadda adduunka aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo ku baaqday in albaabada loo laabo xeryaha muhaajiriinta ee waddanka libiya waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan shiinaha iyo hindiya oo laga cabsi qabo in si fudud dagaal uu uga dhex qarxo qodobadaasi ayaa toddoba aadkan dhegaystayaal barnaamijkeenna aynu ku eegi doonnaa balse aynu haatan soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijka faaqidaada adduunka qaramada midoobay oo ku baaqday in albaabada loo laabo xeriyaha muhaajiriinta ee waddanka libiya mubaariga cabdi yuusuf haynoo sii anbaqaado faahfaahinta qodobkaasi xoogayaha guudiga qaramada midoobey antonia gotris ayaa waxa uu ku baaqay in albaabada loo laabo xeryaha waddanka libiya ku baahsan ee ay ku xiraysan yihiin kuna xidxidan yihiin dadka qaxoontiga ah iyo kuwa muhaajiriinta kuwaasoo muster gotri uu si aad ah uga deeriyey xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadkaasi waxaana uu cambaareeyey xadguduubyada ka baxsan xaquqalinsaanka ee dadkaasi gu geysto xeryaha gudahooda mer goutris waxa uu sheegay in aanay jirin cid sababeyn karta xaaladaha qallabsan ee ay ku jiraan xeryaha dalka libiya ee ay ku xidan yihiin dadka qaxoontiga ah iyo kuwa mahaajirinta sidaasi awgeed waxa uu marlabaad uu dib u cusboonaysiiyey xogayaha guud ee baaqa uu hore markii hore usoo jeediyey oo uu soo jeediyey maamulka la aqoonsan yahay ee waddanka libiya oo ahaa in ay ka howlgalaan sidii xeryahaasi gebi ahaantoodba loo soo wada xidi lahaa waxaana intaasi uu ku daray xoogayuhu in laga maarmaan ay tahay in xidhitaankaaa ayaa si wada jira ay uga howlgalaan xukuumadda waddanka libiya ee la aqoonsan yahay iyo hawlwadeennada ka socda hay-adda qaramada midoobey warbixintan oo uu xoogayaha guud ee qaramada midoobay muster antonio gotres auu ka horjeediyey golaha ammaanka waxa uu ku sheegay in ugu yaraan ay ku jiraan xeryaha ku baahsan waddankaasi libiya laga soo bilaabo bishii julaay ee sanadkan abadii kun iyo aaaandad tiradoodu markaasi lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin aba kun toddoba oqol iyo sideetan qof kuwaasi oo sidoo warbixintu ah uu ku sheegay xoogayahaguu qaramada midoobay ay yihiin boqolkiiba labaiyo labaatan caruur waxaa kale oo intaasi uu raaciyey muster antonio gotris in ay sharci darro ay tahay in la xidho caruurta aan markaasi la socon amase aan laga reebin waalidkood sidaa awgeedna waxa uu maamulka waddanka libiya uu ku adkeeyey xogeeyaha guud in xil weyn ay iska saaraan ilaalinta iyo kawarhaynta fayaqabka caruurtaasi taasi oo sidoo kale uu sheegay in ay markaasi kasoo kabashada dhibaatooyinka ka soo gaadhay xeryahaasi ay ku qaadan doonto muddo dheer si ay dib markaasi ugu soo laabtaan noloshii hore ee caadiga ahayd xoogayaha guud ee qaramada midoobe muster antonio goutris waxa kale oou sheegay warbixintiisana ku xusay in uu helay xogo kale oo markaasi xaqiijinaya in xeryaha kala duwan ee waddankaasi libiya ay ku xereysan yihiin dadka qaxoontiga ah iyo kuwa muhaajiriintaahi ay kala kulmaan gudaha xeryahaasi jirdil kufsi iyo weliba in xoog lagula baxo oo markaasi faldambiyeedyo ka dhan ah bini'aadamnimada loo geysto warbixinta xoogayaha guuda qaramada midoobey uu markaasi ka horjeediyey golaha ammaankii qaramada midoobey toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ku xusay warbixintiisa in xadgudubyada ugu daran in xadgudoobyada ugu daran ee ka dhaca xeryahaasi ay ka mid yihiin in ragga maamula dadka ku haysta xeryahaasi ay wiilasha ama gabdhaha ay halkaasi ugu xereeyaan si qasab ah si ay ula hadashiyaan waalidkood oo si deg deg a ay ugu soo diraan lacag madax furasho ah kumanaan doolar oo markaasi madax furasho ah oo loo soo dirayo ubadkaasi waxaa kaloo intaasi uu raaciyay xoogayuhu in dadka xeryaha ku jira qaarkood marka ay tamartu ay ka dhammaato ay mulkiyirayaasha xeryuhu ay ka soo saaraan xeryaha oo ay dhigaan laamiyada amase ay ku dhex tuuraan buushashka ku yaala magaalada hareeraheeda arrimo kale oo ka baxsan bini aadamnimada oo ka dhaca xeryaha ay ku xaraysan yihiin kuna xiran yihiin dadka muhaajiriinta ah iyo kuwa qaxoontigaah ee uu xoogayaha guud ee qaramada midoobay uu ku caddeeyey warbixintiisa waxaa ka mid ah in dadka xeryahaasi lagu haysto qaarkood oo qaybo amase gebi ahaantoodba loo iibiyo amase loo xaraasho sida xoolaha iyo alaabooyinka oo kale iyo sida oo kale in si khasab ah loogu shaqaysto oo xamaalis iyo arrimo kale muddo saacada dheer ah loo adeegsado tan iyo waqtigii la afgembiyey madaxweynihii waddankaasi libiya kornel maama khdaafi waxa uu dalkaasi u galay qalaarsa dhanka siyaasada ah iyo dagaalo sokeeye oo ka dhex qarxay kooxo hubaysan oo kasoo kala jeeda dhinacyada galbeedka iyo bariga waddanka libiya iyadoo oo geesta kalena uu noqday dalkaasi xarunta ugu weynaa dunida ee ay ka ganacsadaan tahriibayaasha doonaya in ay u hayaamaan dalalka yurubta galbeed mudooyinkan u dambeeyey waxay dalalka yurubta galbeed ay daboolka ay ka qaadeen in labadii sanno ee ugu dambeeyey ay si hoos ah ay ugu dhaceen tirada taariibayaasha ee markaasi usoo gudbay dalalkooda taasi oo ay ku sababeeyeen kadib markii ay sameeyeen shabakado si wadajira ay uga wada howlgalaan badda mediteraneyanka oo ay ka qayb yihiin talyaaniga iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka libiya waxaa kale oo ay ku sababeeyeen in tahriibayaasha doonyaha buufinta soo raaca ee ay kula kulmaan iyaga oo saabeynaya badda ay badbaadinayaan kadibna ay dib ugu celinayaan halkii ay kasoo tahriibiyeen oo ah libiya gaar ahaan magaalada tiribuli oo xarun u ah xukuumadda la ictiraafsan yahay ee dalkaasi libiya kooxaha xuquuqliinsaanka u dhaqdhaqaaqa ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen dhaliilo la xidhiidha qaabka tahriibayaasha looga soo qabto badda mediterraneanka ee dib loogu soo il celinayo waddanka libiya iyagoo oo sheegay in dadkaasi lagu soo dhex daadinayo xeryo ay horeba markaasi uga soo buux dhaafeen dad lagu hayo oo ay ka mid ahaayeen xeryaha ay gacanta ay ku hayaan maamulka wadanka libiya ee la aqoonsan yahay ee fadhigoodu yahay magaalada triibule mid ka mid a tahriibayaasha oo ka soo jeeda waddanka gambiya oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay in cuntoyaraan iyo dhibaatooyin kale oo farabadani e ay ku haystaan xeryaha ay ku jiraan oo sida uu sheegayna ay cuntoyaraane u dheer tahay iyo hurdo la-aan maadaama uu ay maalin iyo habeenba ay fadhiyaan meel markaasi inta aan fadhiyo ee aan salka ku hayo aan ka badnayn waxaa sidoo kale uu sheegay xataa inay adag tahay sidaa dhinaca kale ay isugu roogi karaan marka ay hurdaan waayo adiga oo qof kale dhinaca ku haya isma roogi kartid geesta kale waxaa marar badan markaasi laysla soo galaa kooxaha hubaysan ee ku dagaalamaya waddanka libiya xeryaha ku hareereysan yihiin qaxuntigu iyo muhaajiriinta halkaasi oo waxyaalo fara badan oo dhibaatahi ay ka soo gaadhaan dadka xeryahaasi ku jira taasi oo isugu jirtaa dhimasho iyo dhaawacba rasaasta iyo madaafiicda ay iswidaarsanayaan labada dhinac ee hubeysan ee markaasi ku dul dagaalamaya mararka qaar waxyaabaha xeryaha dadka lagu dhaxaysto waxaa ka mida duqaymo diyaarado dagaal waxaana duqayntii ugu dambeysay ay dhacday bishii julaay ee sanad keen ka soo gudubnay ee labadii kunyoaaayolkaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo konton qof oo ka mid a qaxoontigii iyo mahaajiriintii ku xaraysnaa xeryaha oo ay ka mid ahaayeen kuwo liibiyaani geesta kale dhagaystayaal qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanno shiinaha iyo hindiya oo laga cabsi qabo in si fudud dagaal uuga dhex qarxo waa kan maxamed xabiib oo qodobkaasi inoo eegaya labada dal ee adduunka ugu tirada dadka badan isla markaasina labadooduba ay ka mid ka yihiin dalalka cududa ciidan ee ugu badan iska leh haystana hubka nukliyeerka ayaa muddo bila ciidamadoodu midba gees uu ka soo fadhiyey xuduudka ay markaasi ku muransan yihiin ee ku yaalla dhammaadka dhaadhaca hoose ee dhulka buuralayda ah ee loo yaqaano himelayo uu ku dhex maray dagaal xagga gacanta ahi labada ciidan bishii juun sanadkan labakun iyoabaaakuwaasi oo markaasi ku dagaalamay ulo iyo weliba gacmahooda oo keliya hase yeeshee xiisadda labada geesood ee hadda cirka isku shareertay ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay si fudud ay markaasi uu dhexdooda dagaal culusi uga dhex qarxo muddo shan iyo afartan sannadood ka hor ayaa dalalkani hindiya iyo shiinuhu ay si wada jiro ay u gaadheen heshiisyo qoran iyo kuwa aan qornayn waxaana heshiisyadaasi muddada dheer ay dejiyeen xiisaddii colaadeed ee ka dhex oognayd labadaasi waddan taasi oo xasilooni ay ku soo gaadheen intii ka horraysay afartii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan waxaana iskudhacii ugu horeeyey uu ka dhex dhacay labada ciidan bishii juun sannadkan labakun iyo abaatanwaxaana hadda ka dhex taagan labadani waddan xiisada jawi colaadeeda oo aan markaasi la saadaalin karin waxa ka dhalan doona jawiga ka muuqda jiidda buuraha dhaadheer ee himalaya ee geesta bari kaga beegan gobolka kashmir sida ay sheegeen saraakiil hore oo ka mid ahaa ciidamada dalka hindiya in xiisadani ay ka jirto geyiga laysku horfadhiyay uu yahay mid markaasi khatarteeda leh taasi oo ay ku sababeeyeen ciidamada tirada badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ay labada dalba ay soo dhoobeen goobaha buuraleyda himalaya ee ay, shagayan, e hindi, ay yashinu, markaasi isku horfadhiyaan labada ciidan sida ay sheegeen saraakiisha hore ee dalka hindiya waxa ay xaaladda cakiran ee ka dhex taagan hindiya iyo shiinuhu ay markaasi ku xidhnaan doontaa hadba sida ay markaasi u maareeyaan xaaladaasi saraakiisha labada ciidan ee markaasi dhufaysyada aan kala fogayn isugu soo jira iyo weliba sidoo kale go-aamada ay ka qaataan xaaladahaasi hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee labada dal waxaana dhowaan xaaladda cakiran ee hindiya iyo shiinaha kulamo dhowra ka yeeshay saraakiil sare oo ka kala socday labada ciidan hase yeeshee wax horumar ah oo qaboojiya xiisadaasi labada dhinac kama aysan soo bixin kulammadoodaasi kulamadii saraakiisha la la ku la labada ciidan ee markaasi natiijo la-aanta ku soo dhammaaday ayaa hadda waxaa ka dambeeyey kulan foolka fool ah oo ay markaasi ku yeesheen magaalada moscow maalintii jimcihii lasoo dhaafay labada wasiir difaaci hindiya iyo shiinaha balse sida la sheegay iyana aanay jirin wax natiijo ah oo ka soo baxday kulamadoodii moscow toddobaadkii so lasoo dhaafay ayaa hindiya ay ku eedaysay dalka shiinaha in ciidamadoodu in, in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo milatari dhinaca xuduuda iyagoo markaasi ku eedeeyay shiinaha in ay markaasi laba jeer ciidamadoodu ay ku soo xadgudbeen xuduudka hase haatee sidaasi si la mid ah ayaa wasiirka difaaca ee waddanka shiinuhu uu ku eedeeyey dalka hindiya in ciidamadoodu ay kasoo tallaabeen dhinaca xuduuda una soo gudbeen xagga xuduudkooga taasi oouu wasiirka difaaca ee wadankaasi shiinuhu uu sheegay inay tahay tallaabo labada dal ka dhex abuuri karta isku dheccidan oo cusub oo markaasi sida uu wasiirku sheegay halisteeda leh tdobaadkanna dhegaystayaal barnaamijkii faaqidaadda adduunka intaas ayaannu kusoo gebagabaynaynaa taniyo kulanti dambe barnaamijkan la mid a inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno haddii allaha awoodhali uu ralli ka noqdo waa farsamadii axmed caydiid barnaamijkana waxaa soo diyaariyey cabdulaahi aadan cumar wayab waxaana idinla socodsiinaya mubaarig cabdi yuusuf iyo anigoo maxamed xabiiba dhammaantaiyo dhegaystayaal kulanti dambe ka hor waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo Thank you.